Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhawaan lagu wadaa inay si rasmi ah uga fadhiistaan saxiixa heshiiska marin-biyoodka lagu wareejinayo xukuumadda Addis Ababa, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in kaliya marin-biyood dhinaca ganacsiga Itoobiya ay u adeegsato Soomaaliya ay ka heli doonto, kaasi oo xukuumadda Muqdisho ay ku kor joogteyn doonto dowladda Itoobiya, iyadoo aan la ogolaan doonin in arrimo siyaasadeed iyo mid ciidanba loo adeegsado marinkaasi dhanka biyaha ah. Waxaa lagu wadaa in dhawaan loo qalab qaato dhamaystirka heshiiskii Ankara ee labada waddan la isugu soo dhaweeyay, kaas oo u gogol xaaray in Itoobiya loo ogolaado marin dhanka biyaha ah. Xukuumadda Muqdisho waxay ku doodeysaa in marinkan dhinaca biyaha Badweynta Hindiya laga siin doono dowladda Itoobiya, halka xukuumadda Abiy Ahmed ay shaaca ka qaaday in kaliya ay ka rabto inay marinka biyaha ka hesho dhinaca biyaha gacanka cadmeed ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Xogtan ayaa idinkugu soo gudbinaya macluumaad la xiriira heshiiska la filayo dhawaan in la gaaro iyo sidoo kaleeto ilaa iyo haatan dhinacyada waxyaabaha isku agmarsan yihiin. Intaana gudagelin faahfaahinta ku soo biirbogenan RNN Somali TV muuqaalkan nashar garow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo, waxaa lagu wadaa in bisha soo aadan la gudagalo saxiixa heshiiska rasmiga ah ee Itoobiya lagu ogolaanayo inay marin dhanka biyaha Soomaaliya ka hesho, waxaana tallaabadan gadaal ka riixaya dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa. Laga soo bilaabo bishii Diseembar sanadkii tagay, labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn isugu soo dhawaaday, iyadoo qorshahaas uu ka shaqeeya madaxweyne Erdogan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya loo ogolaanayo marin dhanka biyaha ah, gaar ahaan laga siin doono dhinaca biyaha Badweynta Hindiya ee gobollada Koonfurta, kaas oo arrimaha ganacsiga oo kaliya Itoobiya u adeegsan doonto iyadoo maraysa habka sharciyada caalamiga ah ee maalgashiga badaha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda ay ku kor joogteen Itoobiya adeegsiga marinkaasi biyaha ama halka dekedda ay ka samaysanayso. Sidoo kale, dowladda Itoobiya dhankeeda waxay dhowr jeer ku celcelisay inay doonayso marin dhanka biyaha ah, kana rabto dhinaca biyaha gacanka cadmeed ee ku teedsan biyaha baabka Almandab ee ku sii teedsan dhinaca biyaha Badda Cas, halkaas oo ah gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa shalay waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay ku adkeysanayso raadinteeda biyaha Badda Cas, isla markaana ay tahay riyo weyn oo muddo 100 sano lagu soo taamayay, awoowayaashoodna ay soo bilaabeen iyaguna ay ka dhabeynayaan. Waxaa lagu wadaa in bisha soo aadan la gudagalo dhamaystirka heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ay ku cadaan doonaan wax waliba oo ku aadan nooca marinka biyaha ee Itoobiya loo ogolaanayo, dekedda ay dhisanayso, sida ay noqonayso, dhaqaalaha inta ay ku maalgashanayso Soomaaliya, saxiixa inta sano ee Itoobiya loo ogolaanayo adeegsiga marinkaasi, iyo sidoo kaleeto waxaa ka dhaboobi doona qorshaha dowladdu ay shaaca ka qaaday ee ku aadan in dhinaca biyaha Badweynta Hindiya laga siin doono dekedda goobta Itoobiya ka dhisanayso, arrimaha ganacsiga u adeegsan doonto, isla markaana ay noqon doonto aaggaasi mid ka caagan dhammaan arrimaha militariga, ciidamada iyo sidoo kaleeto wax waliba oo carqalad ku ah amniga ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa bilowgii bishii Janaayo 2024 heshiis waxay la gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo gobolka sawaxan badan ka abuuray, inkastoo mar dambe lagu soo dhameeyay dalka Turkiga bishii Diseembar ee isla sanadkii tagay 2024. Wixii intaa ka dambeeyay, labada dowladood ee Muqdisho iyo Addis Ababa waxay ahaayeen kuwo isku soo dhawaanaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhaweeyay gudaha Addis Ababa, halka Abiy Ahmedna Muqdisho soo dhaweyn uu ballaaran lagu sameeyay. Waxaa si weyn isha loogu hayaa heshiiska rasmiga ah ee labada waddan ay gaarayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayaan, kaas oo noqon doona midka wax waliba si rasmi ah u cadeyn doona.